السلام عليكم أصحابتي اللي كسو دو هذا جنال كفوسية سيكريت ريسبيس اي ماشا وحن كو كردونا ان شاء الله باستا لا شيلي اي وحا كو جرب ويل كدبك سارا سدح قادو سليد اح وحن كو داري بصل هذي قياس تاج عشا كدغو دا بطساتو سوغو دا كو بدنيسو لا وحب سباسا كو داري قدود اي عقار اح كدبنا حسوغينا انتي بصاشا كرر كيدا سكب بدلاي او قدود او كنقونا ان شاء الله بسش مركي جدود نقطة كاسة عيدة ساعة إني سوق ذا كمان نقطة هدوة بس أنا هم نقطة سوق ذا كمان نقطة ساعة وعسوشي دنا يعيو أفرح بعمل يعيو وين إيه عسوشي ذي وأكون أحضر عبارة أسكو قلينا نهدي إلى هيد إن شاء الله إيه ماشى حن كود يرسل لنا دياك لبكي لي برأة أسبوع حن كود دري إيه وحن كلو سيدو كلو درايا حواتي حواتي أسكو درن وشيدن ee sidoo kale filfish madow oo aydana shiidana lagu daraaya ee waxyaabo badan spices ka adi sida jacaysha wixii gurigaada ku yaalo ee sida u jacayshahay waxyaabo gas ku kicina karo iska dhaafi karta paprika iyo barbaroni shiidana wadada ah ayaa lagu daraaya halka saacidisa kala qurxan oo asiinaysa carafna way leedahay leedanaan laba qaad ah waxyaabo qaar dadhiisan qasama ahan inta haysta qof filan waxaa dadan uun bay u yeelayaan ee macaan ee tasty fiican ay siinayaan soy sauce oo madow ah kala qurxan u siinaya dadan uu leeyahay ee kalarkana wuxuu ka digaaga cadaanka kalarka ka saaraya ee barbecue sauce sidoo kale waxyaabahan dhan qasam ah hadii guriga oolin waa ku gudbi kartaa inta ku taala isticmaali kartaa barbecue sauce ku leeyahay sagan dadan macaan ee hadduu tan wuxuu ka dhigaya inay cusulaato ee dhacan kiro hadla haray inuu cuslaado saliid saddex qaad ah man ku daray ee reeki cube asagana sidoo kale xabad ah iyo xabad oo jumbo ah maraq digaag ah ee usbuna hore ugu daray malab laba qaad ah ku daraya malabka wuxuu siinaa dhadhan aad fahmi karin marka aad u tuunaysid inuu malab yahay ee in kala ma fahmaysid waa dhadhan aad u cajiib ah qofki fahmo ma ka deyn karo digaaga dadan aad u baan u siiyaa gacanta iskula walaaqay fridge-ka aan geliyay laba saac camal saddex saac fiican yaanyadii aan ku soo laabanay shiishiid aan ku soo daraaday qiyaasta jacayshahay suugo gudud badan hadaa rabto shiishiid badan ku darso suugada hadaa jarabto inay ku khafiif ahaatana shiishiid iska yaray adii do qaada ee kadib isku walaaqay yaanyada dabka sidaa u saar ilaa hadda biyo ku darin ayada la sideed u shiil mooyso karooso waxaan ku darayaa tuunta darabta baso darabta yaris doo qaada filfidaan ku daray fish caraf macaan sii saara hashinka carafteeda aan jeclahay waxaan jeclahay wax kasta inaan ku darsado qof kasta iyo qiisa sida adiga jeceshahay waan ka deysan kartaa waa ku dari kartaa ee cusbo aan ku soo daray oo maaragtadii qiyaastaadi ah iyo xabad oo jumbe ah ayadana sidoo kale waaye hadaa cusbo rabin waxa boojibaa ku darsan kartaa hadaa jumbo rabin cusbo waa u badsan kartaa dalbo oo dhegeysado qaada ka ciyaar maqli jirtay waxa waa muhiimadda fikirka leh waa muugi waxyaabaha ku darsanaysa adii doo qaada waay karooto oo bulbalaar loo soo jaray iyo digirta dhidheerka oo la soo yeeray waay kadibna waxaan ku darayaa cabbage yaanyada iyo wax biyo wali lagu darno sideed isku soo sheeshay alle isku qaleynaya safii aan isku dhex geli adoo biyo ku darin tan kale dabka ugu gaaban yahay dab dhexdhexaad ah waayo boobsiis ayaan hadoo boobsiis yahay biyo ka rabi lahay suugada ku shiilmayso marka dabka waa u gaabiyay dabkan gaabi wuxuu iga saacidayaa yaanyada tartiib inay ugu shiilanto cabbage sidoo kale inuu asagana tartiib ugu karo sahalna aan biyo ugu baahanin ama si degdeg ah biyo ugu baahanin tartiib teeda le ku karooya hadduu taa dhacaan yariisa ku darsanaya biyo yariisa marka ku darsada biyaha siriiska marka waxay iga saacidayaan inuu dhacaan yariis ii sameysamo marka haddii oo faamiligaada yar yahamaba u baahnaydbo waa iska dhaafi kartaa haddii faamili badana u karsanaysidna biyaha ku darso si hadhowd suugada kuugu badad kuugu barakato marka wax kasta qiyaastaada ku xiranta iyo qoyskaada intuu ka kooban yahay suugo diyaar inuu noqoto noo kartay waxaan dib ku soo saaray
weel kale ee baasta hor u soo karsaday oo laba mar lay soo buriyay oo saaid u soo karinin baasada dhanba saaid inoo kariyo ku fiicno hadii kan hadhowto isku dhadhagay dhadhankeeda xataa ma fiicno markii saaid loo kariyo hadaa saaid u karin jirtay bal waxaad jaabisaa inaa iyadoo wali saaid u karinaa dabka dejiso waxaa arki doontaa isbeddel weyn hal mar tijaabi marka baasada aan laba mar lay soo buriyay wali adeegga ahayd iyo suugada isku qaliya xataa hadda suugo ku qalaynaynin inta digsiga ku jirta ama kulaysa ku jirtayba iska karaysaaba marka baasadii waaye waxaan ku walaaqooyaa suugadii cabbage-ka iyo yaanyada aan isku soo shiilay suugada markaa dhowta waxaan sameynayaa baasada qayb kale ayay hartay qaybtaas kale haddana waa ku shiilaa laakiin suugaa weli isii harayso marka suugadaas hadhowta waa lagu cunaa si baasada qaleel u noqdo dadka qaar wax qaleelkaa ma jecelo bardhaa hore u soo shiishay iyo basalaa ku shiilooyaa haddana bardhahan haddaa suugada ku dhex daro way iga qalajinay suugada dhan qaleele ka dhigay dhacaankay ka dhuuqaysaa marka waa ka dhaafay gooni leh bas bardhada bahalkii ahaa baasada ugu shiilanayaa saanay kusoo baxday saan ma lagu cuni karo wax kale maba u baahno walaahi macaanka basbaasda u xishiday moos digsiga dabka soo saartay digaaga awo noo diyaarsanaay oo wax kasta soo marina bahasha dabka saaid u kululee ku ridnay digaaga waxay ku xirantaa midka isticmaalaysid kan oo la bacrimiya haddaa isticmaalaysidna boobsiis la ku karaa haddii midka dabiiciga isticmaalaysidna cabaaroo karisu baahan yahay labadaba waxa waaye saa u karsatid macaankooday kusoo baxayaan kan dabiicigaana digsi bareshar ku kara haddaa u heshay 10 daqiiqo waa kaltuur kan kalena birtaawada caadiga ahaa ku filan marka basalaan kusoo daray meeshaan aan tartiibtaada ku qalaynayaa waxyaaba yariraa u dhiman wax kasta hore usoo marin awal maahano hadda 10 basali wax lamid ah u dhiman waxaan ku daraa hadda haddii ilaahay idmo markaa xiro walaaq kadib 10 dhakab ku siinayaa kadib cabaara u kaadinaa basal waawa diyaarba bikoos horaa wax kasta usoo marin maahano haddii ilaahay idmo insha allah 10 hadda ku dari weynaa marka wax yar kadibna waxaa waaye basasha dhac ku sii kadibna waxaad waaba isku diyaarsan yihiin isku cun maahano marka asxaabta qaaliga fikirka jeceshihiin soo gudbiya waxaa jeceshihiin in maaragta idiin soo gudbiyo haddii lahaydmo haddii uu ku cajabiy fiidiyogana laykta ku qabo sheer dheh commenti ka bixiya ka garanin yaa asxaabtaadana usii gudbi janaal cusub waa hala kala kiciyahe anigana wixii fikir macaanoo dhan insha allah ina idiin soo gudbiyo waa haleya u diyaar digaageeni saanu noogu soo baxay suugadii cabbage-kana waa kanaa intaana ka hartay saaidi u badneed baasidii noo shiilneed waa tanaa hadda cashadeena saanay kusoo baxay baxadahe jawaabtiina.